kooxda xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegay inay wada hadallo dhinacyada caalamiga ah kula jiraan ay dhexdhexaadinayso dawladda Oman si looga wada xaajoodo tallaabooyinka lagu joojin karo weerarada kooxda sida uu sheegay afayeen kooxda u hadlay Maxamed Cabdi Salaan oo intaa ku daray in ballanqaadkooda ah inay beegsadaan maraakiibta ganacsiga ee u socda iyo kuwa ka imanaya Israa'il ee si mara badda cas aysan gorgortan ka geli doonin ilaa Israa'il joojiso gardarrada ka dhanka ah Gaza Si kastaba ha ahaatee, afayeenka Maxamed Cabdi Salaan ayaa yiri tallaabo kasta oo dhab ah oo wax looga qabanayo dhibaatada binaadantinimo ee Gaza waxay gacan ka geysan doontaa dhimista weerarada badda cas. Maraakiibta ganacsiga ayaa joojiyay adeegsiga badda cas iyo marinka Babel Mandab halka Israa'il ay bilowday adeegsiga marin dhul oo gaadiidkii u horreeyay ay hadda shixnado uga qaadeen Dubai, kuwaas oo sii mari doona Sacuudiga iyo Jordan. Waxaana arrin ka sababay weerarada ay xuutiyiintu ugu hiilinayaan dadka reer Falastiin ee lagu xasuuqayo Gaza. taas oo dhimashada iyo dhaawacu ay kor u dhaafayaan 70,000 oo qof. Isxaaq Cukaashe, CBA TV. Masha Allah soo dhawaada. La jaanqaad shirkadda Telesom, maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media. kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.